dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo safar ku jooga magaalada Barbara ayaa xadhigga ka jaray wadooyin casri ah oo nooca loo yaqaan asfalka oo hirgeliyay duqa magaalada Barbara. Furitaankii xafladdaasi waxaa ka qayb galay shaqaale weynaha dowladda hoose ee Barbara, agaasimayaasha dowladda hoose iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Barbara. Waxaana furitaankii wadooyinkaasi casriga ka hadlay duqa magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamed Xasan Uddin oo ka waramay qiimaha wadooyinku u leeyihiin bulshada. waxaana ugu dambeyntii xadhigga ka jaray wadooyinka casriga ee nooca loo yaqaan asfalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaana uga mahadnaqay horumarka ay ku tallaabsadeen golaha deegaanka degmada Barbara uu hormuudka u yahay duqa magaalada Barbara. iyagoo dabaqaya siyaasadaada waxay si mugdi miisaan looga hawlgalaydadka oo ay heer degmaya heer gobolkaqaybgalwaxaana dayiciin kaalintoodii waxqabad ee ay lahaayeen oo ay maanta aan doonin inaan xadhigga ka jarto 2 iyo 10 kilomitir oo ay rabanaana mudan madaxa lagu soo dhowo. Muuse Jaa Maxamed, Sam News TV, magaalada Barbara.